ugu abaalguday hadiyado iyo eriyo sharafan oo muujinaya mahadnaq iyo qadarin bulshadana waxay muujisay jacayl iyo ixtiraam weyn iyagoo sugootiyay madaxdii 30 sano shaqada u haysay. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. waxaan u mahadcelinaynaa mashmuuca Lafey constituency Maxamed Cabdiqeyr oo arin hadaan ka hor aan jirin aan caadi ahayn bilaabi u hagaajiyay jiifafkii maaragtay u shaqeynay waan injiga ama tolka la shaqeynay kolkii shaqada ka ritay garoobeen garab qabtay wax la qabtay anagana noo yeeri ayaan mahad u celinaynaa waa soo bisay khayr Allah ku sii anagana marka wixii la qaban karno kala waan la qabanay insha Allah taala waxaan inta soo istaagnaa hadda waxa inaan ku mahad celin hadaan nahay reer Lafey hawsha asqabatay aan kooga mahad celinaynaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. magacaygu waxa waaye Xasan Ali Barre Xasan Ali Mogo waan ku magac dheerahay. arintan maanta meeshan aan iskugu imaanay Ilaahay ayaa ku mahadsan. markii labaad MPgii Lafey Maxamed Cabdiqeyr ayaa ku mahadsan. arin weligeed Lafey aan ka dhicin ayaa maanta dhacday. arintaas oo chief retire oo retire garoobay oo azumaad loo fidinaya fadhi loo suubinaya la hagaajinaya la sagootinaya DCC-gi Lafey ACC-gi chiefti oo dhamaala sub county-gi oo dhamaala odayaalkii culimadiin haween la iskugu imaadaya oo la leeyahay waa mahadsantihiin retire hadaas noqoteen shaqadii dawladdu baad retire ka noqoteen shaqadii kale dadweyne retire kama noqonin waa mahadsantihiin soo dhawaada la leeyahay oo loo mahad celinayo oo loo sagootinayo waa nokow arrin nagu cusub waaye markii Ilaahay baa mahadaas iskale mahadii labaad MPga Lafey iskale Maxamed Cabdiqeyr iskale waxaana ka codsanaynaa chiefta kuwa hadaan retire qaadan raba oo kale ayaa jiraan oo soo socdaan oo process ku soo jiro wax kastaba nin baa laga qaataa CDF-ta hadaan la qaato oo dadweynaha ay qaataan oo dadweynaha la sii dadka ereyga la jiri iyo dadka baadiyaha jooga la sii oo lacagta 200 300 400 500 ay ka soo gashay waxaan noo bilaabay Ilaahay khayr ha siiye abtigay Maxamed Xuseen ayaa noo bilaabay qarasna ku magac dheer qaras kulkaas bilaabay ka bacdi baashi way tagtay way socotay asalkeedii hore waxay ahaan jirtay dad taajiriin oo ama Nairobi joogo ama Mandera joogo ayaa qaadani jiray hadda alxamdulillah way fidi magaalo iyo mi ayay ku fidi haddana tan waa to cusuban Maxamed Cabdiqeyr noo bilaabay marka waxaan leenahay Maxamed Cabdiqeyr waa mahadsan tahay Ilaahay ka soo wada mahad iskale waa mahadsan tahay boqolkiiba boqol insha Allah noo si dadaal wix Allah wixii retire qaata iyo wax hor leh oo kalaba in lagu daydaan rabnaa. Kwanza kwa majina mimi naitwa Chepkwony Festus, Deputy County Commissioner Lafey Sub County. Leo tumekuwa na sherehe ya kusindikiza machiefs watatu ambao walikuwa wanaenda retire, na leo imekuwa siku mzuri kwa watu wa Lafey. Tumekutana kutoka sehemu watu wanawakilisha sehemu mbalimbali kwa sub county. Tumekuwa na wazee wa peace, tumekuwa na machiefs, tumekuwa na security team, tumekuwa na maimams, wamama, vijana wote leo, na tumesherekea kwa pamoja na kutakia mema wale machiefs ambao wana retire. Hii siku ya leo tumechukua kama siku ya maana kwetu kama ofisi ya administration ya Lafey, kwa vile tumechukua kama siku ambao inatukumbusha kazi mzuri ambao machiefs wanafanya na kazi ambao bado hata ingawa wameenda retire wataendelea kufanya wakiwa nyumbani, kwa vile ni watu ambao wanatoka jamii ya Lafey. So leo tumeshirikiana na komiti yenye ilikuwa inaandaa hii sherehe ya leo, na tumefanya kwa pamoja na ofisi ya mbunge kupitia yeye mwenyewe mbunge wa Lafey ambao wametusaidia, amesawadi wale ambao walikuwa naenda retire. So tunawashukuru
wote ambao wamehusikana na hii siku ya leo, na bado tunatakia mema wale machiefs ambao wameenda retire. Hao watatu ni Senior Chief Suleiman Sheikh Ali ambaye amekuwa chief ya Kabo. Tuko na Senior Chief Abdi Rashid Kudo ambaye amekuwa chief ya Lafey, na Senior Assistant Chief Siad ambaye amekuwa Assistant Chief ya Fino. So wote kwa pamoja tumewaambia tunawatakia mema na Mungu atawabariki. Asante sana.